عليكم ورحمة الله وبركاته. دawada qiimiga badan oo maanta waxaan ka hadli doonaa qisadii ahayd Kamaal iyo Cabdullaahi dhexmartay labadii walaalaha ahaa. Waxay maalmaha ka mid ah boqorku gabadhiisa oo qaan gaadhay xilligaasi ayuu wuxuu kula taliyay in ay guursato. Sidaas la ajligeed waxa ay isku dayday inay hesho nin guursada, balse aabaheed waxa uu ku yiri aniga iyo hooyada midda aan ku xullo ee fiican ayaad guursan doontaa. Boqorkii ayaa waxa uu soo qabtay dheeman aad u qaali ahaa xilligaasi, balse dheemankaasi waxa uu iskugu yeeray dhalinyartii meesha joogtay. Cid guursatana waa la waayay. Kadib waxaa la yiri dheemanka cidda hesha ayaa gabadhan wiilashooda calashaan ayaa guursan doonta, balse waa la waayay. sidii caadada ahayd boqorkii waxa uu la tashtay islaantiisa, waxa uu ku yiri waxaan rabaa inay guursato gabadhaydu ay hesho nin fiican. Balse Cabdullaahi waxa uu ahaa nin aad u shaqaysan yaqaana, haddana ahaa nin aad ganacsiga ugu fiican, daacad ah, walibana la hibiya halabuur. maalmaha ka mid ah aabihi ayaa u baxay suuqa, walibana wuxuu tagay dhanka badda uu ka ganacsan jiray kalluunka. Laakiinse Kamaal waxa uu ahaa mid aad iyo aad caajis loowa, hurdo badan, aan waxba qabanayn, aan meel ku fiicnayn ba iska dhoo. Balse maalna ayuu ku yiri aabakac oo tag. Kolkaasuu yiri anigu meelo ma kacayo, ababuuqay ka daaya, hurdo ayay haysee. Maalinkii ku xigtay odayga aabihii ahaa Kamaal iyo Cabdullaahi aabahooda ayaa u kacay badda suu soo kalluumaysto, balse waxa uu soo faa'iido aad u weyn. Balse waxay ahaayeen 20 dahaba, 20 aan ku dhahay luul ah oo aad u qaaliya. Wuxuuna kula taliyay wiilkiisii weynaa ee Kamaal in uu geeyo boqorka, uuna la soo xaajoodo oo halkaas ugu geeyo dheemankan qaaliga ah si uu uga soo iibgeysto. Balse waxa uu taagnaa wadada islaana cajuusa, waxa ayna ku tiri ayeeyo isii haddii aad hayso cunno waan u baahanahay. Haddana waxa uu isku dayay in uu waxba siin waayo, uu iska xidhiyo. Boqorkii lama soo kulmin ka hor intuu wadada ku soo jiray. Waxa uu la kulmay haddana maxay ahaatay quraanjo iyo jirqa is haysta, balse ma uusan kala celinin oo waayo waxa saxana muusan falin. Boqorkii markaa uu tagayna waxa uu ku yiri iga bax gurigeyga, uma qalantid wax qasrigeyga soo galay iska tahay, hataa wax ku dhex istaaga uma qalantid. Wiilkii Kamaal saas ayuu kaga soo baxay qasrigii isagoo cabaadaya. Kadib waxa uu tagay gurigiisii, waa uuna ku seexday hurdo wanaagsan oo sidoo isaga jeclaaya. Cabdullaahi ayaa mar kale la soo diray, waxa uu soo tagay dhanka qasrigii. Marka uu dhexda ku soo jiray sidii si lamida ayuu wuxuu la kulmay islaan cajuusa. Waxa uu ku yiri ayeeyo maxaad raadinaysaa? Waxa ay ugu jawaabtay ayeeyo cunaan ayaan u baahanahay haddii aad siin karayso. Kadib waxa uu ku yiri magaaladu way dhowdahay, lugtana haddii aad rabtid waan kula sii fududayn karaa, balse oo intan caloosha ku sii xajiso. Haddana waxa uu la kulmay sidii oo kale quraanjo iyo jirqa is haysta. Kadib waa uu kala difaacay, waa uuna dhexdhexaadiyay. Waxa uu ku yiri dhulku waa idin siman yahay, cirkuna waa idin siman yahay, kala leexda oo ahaada laba walaalo oo is aaminsan. Kadib boqorkii ayuu u tagay, waxa uu ku yiri ninkan luulkiisa waa luul aad u fiican, calooshiisana way furan tahay, waana nin daacada, cadaaladna yaqaana, waxbana walbana kuwana fiican. Balse waxa uu ku yiri boqorkii weli kuma aaminsani oo waayo itixaan ayaa ku dhiman. Markaan ku itixaamo aad ka guuleysatid ayaad heli doontaa waxaad abaalmarin u helishid. Waxa uu iskugu keenay carrooyin ilaa 5 nooca. Kadib waxa uu ku yiri carradaasi waa inaad kala socdaa oo walibana midba mid aad iskugu ururisaa. Waxa uu soo xasuustay quraanjadii uu garabka siiyay ee ahayd ee joogtay. Waxayna ku tiri
haddii aad ii baahatid mar waliba waan kula joogaa saaxiibkaygiyo. Sidii ayuu soo xasuustay waa uuna u yeedhay waxa uuna ku yidhi waxaan kaaga baahanahay inaad abaalkaygii ii guddo oo maalinkaygana aad caawiso. Kadib waa la caawiyey waana loo dhameeyey isagoo iska jiifa oo iska nasanaya ayaa loo dhameeyey 5tii xarre ee kala duwanaaba. Haddana waxaa la yiri imtixaan kale ayaa la saaray, imtixaankaasoo ahaa inuu haddana ku guuleysto 100 bakayle aandhehe 100 bakayle in uu iskugu yeedho boqorkii oo uu yidhaahdo 100kaa bakayle haddii aad iskugu yeedho ood soo kaxayso waxaad helaysaa abaalmarin ka dhan ayu nooc. Kadib boqorkii waxa uu ku yiri abaalmarinta waan heli doonaa balse waa inaan iskugu yeedhaa. waa uu fikiray waxa uu soo xasuustay haddana wixii la siiyey oo ahayd firimbi ay islaantii duqda ahayd ee garabka siisay uu caawiyey isaguna firambigii ay siisay mise siidhi aandhehe ay iskugu yeedhay. Kadib markay kala carareen uu midba waayey 100 bakayle cid iskugu yeedhi kartaa ma jirto. boqolkii bakayle waa uu sii daayey waxa uu yiri 100kaa bakayle soo wada xaree. siidhigii ayuu soo qabtay marka uu soo xasuustay maalin ay ku caawin doontaa markiiba waa uu yeedhi 2 jeer aan ku dhehe ayuu yeedhiyey siidhigii isla markiiba waa uu helay wixii uu rabay waayo hal mar ayay soo wada noqdeen wixii bakayla ahaayoo dhan. boqorkii waa uu yaabay waxa uuse yiri waxaani wax suurtagal ah ma noqonayso. sidee ayuu wiilkan da'da yari 100kaa bakayle hal mar meel iskugu keenay uu ugu soo celiyey meeshii ay ku xirnaan jireen? wax macquulgal ah maaha. kadib waxa uu ku yiri maye waxaani aniga ma ahayn, aniga ma samayn boqorow waayo waxaani wax aanu dhashayna maaha. kadib waxa uu ku yiri markii aan ku soo waday luulka waxaan arkay islaan duqa oo cajuusa. waxaa igu tiri i caawi haddii aad qof wanaagsan tahay si uu waddada kuugu fududaato. anigu waan caawiyey cunto ay iga dalbatay waa aana siiyey intaa keliyeeta maana samayn balse waxaan sameeyey tii kale waxaan caawiyey quraanjo waddada maraysa iyadiyo jiriqaa is haysta. kadibna waan dhexdhexaadiyey waana cadaalad falay waana caawiyey. kadib halkaas ayaan ku guuleystay. wiilkii waxa uu guursaday gabadhii boqoradda wuuna dhaxlay boqortooyadii. laakiinse qisadani waa qiso cajiiba. fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar gambaleelka riix haddii aanu ku furayn. waxaana kula soo wadaagi doonaa qiso walba oo xilligaasi dhacdaa mise run ah ama sheekooyin aad ku xiiso gelin doona daawadaa sharafta